xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa habeenkii xalay toole magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tartan kubadda cagta, kaasoo loogu baroordiiqayay Allahow naxariistee mujaahid oo tabiixi. Munaasibaddan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodoji ee xisbiga wadani Xuseen Aadan Cadde, Yoonis Axmed Yoonis xogeyaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhame gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran, Maruuf Faadumo Siciid la taliyaha arrimaha dabadda ee musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi, Barkhad Jaamac Batuun xogeyaha cadaaladda ee xisbigaasi, iyo sidoo kale Siciid xiriiryaha qaaradda Ameerika ee xisbiga wadani. Ayagoo mas-uuliyiintani hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen tan lagu baroordiiqayay mujaahid oo tabiixi oo halkan ka socday garoonkan musallaha muddo 13 cisho ah. Tartanka waxaa kasoo qayb galay 12 kooxood oo heerka koobada kooxaha heerka saraada loo yaqaano iyo ciyaartoy heer gobola oo 5 degmo ka socda oo selection la sameeyay 5 degmaba. Xisbiga wadani ma maalgeliyay gaar ahaan qurbajooga xisbiga wadani ee gargaarsiisa hesho oo wadani ugu soo biiray sababta inuu Ilaahay hammiga u rumeeyo adoonka, inuu Ilaahay sadaqatul jaariya uga dhigaa dowladdaasi dhalato, wixii wanaagay dowladdaasi samayso haday bariishe tahay, haday tahay masaajido, haday tahay danguudka shaqeynteed, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro oo Ilaahay camal saalixa uga dhigo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay intaas baan uga baryaynaa mar dhaafo qoyskiisii uu ka baxayna. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu tiirarka qalbiga iyo wadnahaba inuu adkeeyo insha allah bismillaahi kariim. Runtii waxaan u mahadnaqayaa qolada qurbajooga North America. Markii aan aniga iyo Yunis aanu maxaa u baaqnay inay maxaa ahayd nagala qayb galaan, markiiba dhiga furan iyo qalbi furan ba maxaa ahayd. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi koob iyo sidoo kale agab ciyaareed lagu gudoonsiiyey kooxii ay dhexmaraysay ciyaartani. Mujaahid oo tabiixi caalami waxaan isbaranay bilowgii 38-deedki baan isbaranay. Markii hore waxaan isku baranay dhalinyaradii talowday baanu ahayn, waxaan isku baranay laanqeyrtaan isku baranay markii hore. Markii dambe waxaan noqonay dhalinyaradii ka qayb gashay tababarkii dugsiga baabuli ka qayb gashay SNMT oo ay tababari jirtay. Muddo dheer baan halkaa ku jirnay oo tababar ku qaadanay, inkastoo markii aanu ka soo baxnay kala laba aag aanu noqonay. Anigu aagga bariga ahaa aan noqday, isaguna uu noqday galbeedka uu noqday. Mujaahidku wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin kaftan badan buu ahaa. Waxaan soo wada galay 1988-kiina dadkii dhalinyaradii soo wada gashay magaalada Hargeysa ayaanu ka mid noqonay. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.